حدي القبل لدورتو على طول قدحناي ورد حدي القبل لدورتو colaad ba laga dhaxlaa ciilqabaha la sheegay waa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland heestan waa heesta cusub ee xisbiga wadani ugu talagalay in uu ku ololeeyo ama uu heesaha yaani ugu talagalay heestii malaha wadaniga dhabta wixii baa lagu ololeeyaa heestaas markaa rabno inaan reaction ka bixino xisbiga wadani iyo dhaqanka iyo caadada uu u leeyahay wax loo yaqaano in uu mar walba ay tahay okay marka waxa ka sheekeynaynaa sida uu xisbigan wadani mar walba u caytamo iyo sida uu u doonayo inuu ka mid noqdo ololaha jamhuuriyadda Soomaaliland way en heestaasi waa hees la qaadayo cirro dadku haddoorto wadani ha u ololeeyo waxyaabahaas akhriyaan haddana waxay ku caytamayaan in jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweynaheedii lagu caayo haddaba madaxweyne in la caytamo maxay ka guysaa bulshada waxaan doonayaa markaa inaan dib ugu noqdo taariikhda dadka xisbiyan ku jira iyo sida ay mar walba u caytamaan mas-uuliyiinteeda ugu sarsareysa oo uu ka mid yahay guddoomiyaha xisbiga wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan sida ay kaambeynka iyo lacagaha ugu bixiyaan buugaag laga qoray madaxdii Soomaaliland oo lagu caayayo ayadu ma waxbay goysaa mise waxbay ku tartaa intaana waynu eegi doonaa barnaamijkana sheer garee la wadeeg asxaabtaada heestaasi ololaha ah ee ay ugu talagaleen xisbiga wadani baa maalgeliyey madaxweynihii jamhuuriyadda Soomaaliland baa wax lagu leeyahay ciilqabe ciilqabe haddii la doorto dhibaata laga dhaxlaa colaad baa laga dhaxlaa waxyaabahaas anagu cabdiraxaan oon odhanmayno waa ciilqabe faysal oon odhanmayo waa ciilqabe madaxweynaha Soomaaliland oon odhanmayno waa ciilqabe cid ciilqabihi ma jirtay ee dadka codeeya xisbina la soo saara okay waxyaabihii marka ay caytameen iyo wixii ay u geysan doonaaso Xirsi waa wuxuu uu qoray buug la yiraa miyi ilaa magaalo madaxtooyada miyi ilaa madaxtooyada oo ugu magac daray buuggaasi markii uu soo saaray madaxweynihii wax ka dhigay ee Soomaaliland ee isaga oonina aqoonin Xirsi cidma aqoonin markii uu rasiis siilaayay ayaa waxa uu yiri commissionka inuu dara madaxweynihii xilliga taagnaa oo la yiraahdo Daahir Riyaale Kaahina wuxuu uga shakiyay nimanka khawaarijta argixiso ku beeray kadibna waa la xiray Xirsi horta markaas inuu ugu horreysay intaa kadib waxa dhacday in buugaasi qoraalkiisii uu ka sheekeynayay siilaayi oo ka dhigay chief of cabinet siilaayi oo ka dhigay wasiirkiisii madaxtooyada siilaayi oo aaminay oo inay yaro uu adeeru yahay oo aaminsan ka dhigay wuxuu kayntiisii ka dhigtay oo wax kasta u dhiibtay ayuu markii uu magac yeeshay mar buu ahaa wasiirka ugu awoodda badan wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland wasiirka madaxtooyadu ahaa wasiir kasta isaga xilligu doono bedeli jiray awood buu lahaa khatar buu lahaa abaalkii waxa uu ku guday in uu inqilaabo oo intaasoo wasiir oo isagu keento oo ina khaliif ka mid ahaa uu siinayay sanka kaga talay inuu wasiirro magacaabo oo maantana goostay oo guddoomiyaha baarlamaanka inuu noqdo isagu sabab u ahaa soo shaqo uu kaaminayay Xirsi oo ahaa xisbiga wadani ee maanta aynu ka hadlayno dadkii maal gashaday oo isagu banaanka joogay meel uu qarasi uu sameystay xisbigaasi maal gashaday oo kharashka bixiyo lacagtii madaxtooyadii dawladda ku bixiyay si uu soo baxo ayaa abaalkii waxa uu ka dhigay inuu buug qoro uu madaxweynihii Soomaaliland ku caayo uu yiraahdo wuu xanuunsanayay oo uu asaasaqay oo nin xafaadada laga qaaday uu ka dhigay way Cabdiraxmaan Abes haddaan Xirsi halkaa ka baxo waxa uu ahaa waa nin qoraaya oo abwaana oo waliba musabbixi uu adeeru yuhu isku jufayyihiin oo isku sii aqaarihiin buug buu qoray buuggaasi gebigiisu ilayn buugaagta waxbaa laga faa'iidaa buugga ama taariikh baa laga faa'iidaa ama cilmiga aqoon baa laga faa'iidaa ama waxun baa laga faa'iidaa ummadda waxu tara qofka abwaankii marka uu buu qorayo wuxuu qoraa suugaanta awood saaraa wuxuu saaraa waxyaabo fara badan psychology buu ka hadlaa
waxyaabo aad u fiican buu saaraa. Ninkii Cabdiraxmaan Abees sidii aan doonaynay halkii aan ka sugaynay in uu lagaga hadlo waxa uu kaga hadlay iduu madaxweynihii Soomaaliland ku caayo oo dabada qabto. Madaxweynihii adeerkii ahaa inuu caayo waxa maalgeliyey xisbiga Wadani, iyagaa howlka soo buuxiyey, iyagaa buugii buunbuuniyey, iyagaa kasoo qayb galay, cid kale may joogin. Waxay isku diidiibayeen makarafoonta makarafoon, ayadiibay ku raaxaysanayeen madaxweynaha. Buugga gebigiisi wuxuu noqday buug lagu caytamayey, madaxweynahana lagu caayey. Okay, markii dambena way qaadeen, waxay geeyeen ilaa Yaburca. Xisbiga markaa heesihii ku caayay madaxweynaha, madaxweynihii hore ee Soomaaliland buugaa ka qoraya, madaxweynaha Soomaaliland imika buug ka qoray, waxaasoo dhan akhriyay imikana hees u soo saaray halkii ka kaamin gelin lahaayeen ciilqaban la doortay. Waxaan akhriyay ummadda halkay uga akhriyi lahaayeen, waxay u qaban lahaayeen ay waxay akhriyaan cayida madaxweynaha. Waxaan filayaa waxa u hadhay reer Wadani inay soo saaraan hees ay ku caayaan ciidanku, ilay weydinkii cararay waatii laydin soo leeyay, waatii laydin qaabtay, wada unbaa u hadhay. Waxa u hadhay un hees ay ku caayaan dalka oy leeyihiin dal burburabeen joognayo baabaanu faa'iido lahayna aynu meelo kale ku biirno. Wadani wax kasta ka fiican. Xisbiga Wadani horta waa kaa, waa xisbiga siduu u caytamayey uu qarankii u caayey, madaxweynaha u caayey, uu wax kasta u caayey, uu kan kale u caayey intuu Cabdiraxmaan Rashaal Itoole soo istaagay. Difaaca qaranku ma 150 kilomitir soo cararbaa? Waa ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland shalay berri isaga ilaalin lahaa haduu madaxweyne noqonayo. Ciidanka qaranku ma waxa weyn 300 kilomitir lagaa, ciidanka qaranku ma 500, difaaca qaranku ma 500 maxaabiis ah lagaa qabtaa, ma Muusa laga qabtay, mise Soomaaliland baa laga qabtay? ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland Soomaaliland mayna wada lahayn, ma Muusa aasaasay, ma Muusa 2017 ciidan uu wata uleeyimi Soomaaliland, mise kahorba uu jiray? Guddoomiyaha baarlamaanka barku ahaa ciddii salaanta siinaysay ilaa salaam sharafeed buu ahaaye, miyaanu ciidankan u caayi ahayn? Okay, markay ciidankii caayeen, ee wadankii caayeen, ee reerihii caayeen, ee madaxweynihii caayeen, ee cid kasta caayeen, miyaanay ahaynu xisbi dibjir iyo afar ay tamaa un ayna saa usoo joogin? iyadoo waxaasoo dhan aynu ognahay xisbigii Wadani waxa uu u xiibsiitay cayda Soomaaliland, laakiin dadkii reer Soomaaliland way arkeenoo waxa kuugu filan 18 May sida ay isugu soo baxeen, waxa kuugu filan madaxweynaha Soomaaliland sida ay u garab istaageen, ee ay ugu soo baxeen. Dabadeedna waxay ka daba bilaabeen inay ka daba lugeeyaan, inay caytamaan. Maantana waxay doonayaan war wadankaasi inay carqalad iyo dhibaato geliyaan, wax kale oo ay faa'iido u leeyihiin ma jirto. Laakiin Soomaaliland arrintaasi meel bay uga soo wada jeesatay, gacan birana waa lagu wada qabanaya. Barnaamijka sheergareeya aad iyo aad.